Robert Wadlow waxa uu dhashay 22 Febraayo 1918 asagoo caafimaad qaba. Markii uu jirsaday 5 sano, ayaa dhererkiisu waxa uu gaaray 1.63 m, waxa uuna xiran jiray dharka loogu talagalay canug 17 jir ah. 3 sano kadib waxa uu ka dheeraaday aabihiisa, dherer ahaanna waxa uu gaaray 1.87 m, halka miisaankiisana uu ahaa 90 kiilo. Robert waxa uu ahaa canug aan caadi ahayn, laakiin waalidkiisu waxa ay ku dadaali jireen in ay caadi ka dhigaan noloshiisa, ayaga oo iskuulka u geeyay kursi iyo miis u gaar ah maadaama uu aad uga dheer yahay ardayda kale. Si la mida waxa ay ku dadaali jireen in uu walaalihiisa la ciyaaro oo uusan dareemin in uu ka duwan yahay. Markii uu jiray 13 sano, waxa uu noqday wiilka adduunka ugu dheer. Markii uu 18 sano gaarayna, waxa uu jabiyey rikoorkii ninka adduunka ugu dheeraa asagoo oo gaaray dherer ahaan 2.53 m. Waxa uu xiran jiray kabo asaga si gaar ah loogu soo sameeyey, halka si la mid ahna uu xiran jiray dhar asaga si gaar ah loogu soo sameeyey oo 3 jeer ka weyn dharka dadka caadiga ay xirtaan. 1936, Robert waxaa soo ogaaday Ringling Brothers oo ahaa bandhig sameeyayaal safra. Ugu dambeyn waxa uu ku biiray safarkooda, taas oo ka dhigtay mid aad caan u ah. Robert dadka aad ayay u jeclaayeen, waxa aynu ku naanaysi jireen Gentle Giant. Nasiib darro, Robert waxa asiibay daciifnimo dhanka lugaha iyo cagaha ah. Waxa uu xiran jiray bantaajo oo uu ku duubi jiray lugihiisa, kuwaas oo ka caawin jiray si toos ah inuu istaago, waxaana uu qaadan jiray ul uu ku kutubo. 1940, Robert waxa uu dareen ka waayey lugihiisa. Dhakhaatiirtuse waxa ay ku sameeyeen qalliin degdeg ah, laakiin waa ay caawin kari waayeen oo waxaa timid ajashiisa. Waxa uu u geeriyooday infection ay sababeen bantaajooyinkii uu xiran jiray, waayo waxa aad u yaraaday difaaca jirkiisa oo sabab looga dhigay dhererkiisa xad-dhaafka ah. Robert waxa uu geeriyooday asaga oo hurda bishii Julaayo ee sanadii 1940, asaga oo 22 jir ah. Dherer ahaan waxa uu ahaa 2.72 m, halka culeyskiisana uu ahaa 453 kiilo. Culeys aawadiis naxashkiisa waxaa qaaday 12 nin oo ay caawinayeen 8 nin oo kale. Waxaa taallo weyn oo naxaas ka samaysan looga dhisay magaaladii uu ku dhashay ee Alton,